kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa run iyo hami waxaan ahaa Abdacasaar Guuleed barnaamijka run iyo hami ala waxaan ku soo qaadanaa ama ku marti qaadnaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo hamiye leh isla markaan hamigooda ka rumeeyay todobaadkan barnaamijka waxaa martigu ah Sadiiq Axmed Ciise oo ah wiil dhalinyaro ah hal abuur leh isla markaana bartay cilmiga graafiga emotionalka sidoo kale waa maamulaha ee shirkadda dheh markii ugu horeysa Sadiiq ku soo dhawow barnaamijka run iyo hami aad iyo aad umahsan tahay Cabdicasiis markii waad ku madcelinayaa adiga iyo bahda TV shabeelle sidaad ugu marti qaadeen barnaamijkan aad baan ku madcelinayaa waan gartay Sadiiq in badan oo Soomaalidu asxaabtaadu ay ku garanayaan ama dadka istaqaanaan oo Sadiiq ahaan ku yaqaano bas in badan hadda TV ka daawanayso iyo baraha bulshada ee warbaahinta shabeelle aqoonta rasmi kuma lahan si kooban taariikh nololeedkaaga iyo waxbarashadaada heerarka kala duwan ee soo martay bal nala wadaag anaga iyo asxaabta aad iyo aad anigu magacaygu waa Sadiiq Axmed Ciise waxaan ahay aasaasaha iyo maamulaha shirkadda Leah Advertising Agency oo ah shirkad sameysa xayeysiimaha casriga ah oo ku taalla magaalada Muqdisho haddii aan taariikh nololeedkayga ka sheekeeyo anigu waxaan ku dhashay oo ku waxbartay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxbarashadeedii aasaasiga ahayd iyo middii jaamacaddaba labadaba waxaan ku bartay gudaha dalka waan gartay Sadiiq taariikhdaasi kuma noo bayaanisay dad badan oo na daawanayso macnaha emotion graphic ma yaqaanaan oo ah cilmiga aad baratay ama xirfadda aad taqaano ee aad ku shaqeyso bal sharaxaad guud macnaha graphic design uu yahay iyo gaar ahaan fieldiga ama qaybtan oo emotion graphiga aad iyo aad Cabdicasiis waa mahadsan tahay marka laga hadlayo barnaamijkan advertising agency-ga anaga waxaan sameynaa adeegyo kala duwan oo shirkadeena ay qabato waa qayb ka mid ah motion graphics ka wala aan qabanno wuxuuna la xiriiraa qaybta muuqaalada si guud xayeysiimaha la sameynaya ayaa waxay u kala baxaan qaybo kala duwan waxaa ka mid ah muuqaal waxaa ka mid ah sawir marka muuqaalka yimaado muuqaalka wuxuu kala noqon karaa laba qaybood waxaa noqon karaa qayb oo la yiraahdo explainer videos iyo qayb live action videos la yiraahdo live action videos waa muuqaalad caadiga oo kamera inta la qaato la duubo xayeysiinta sidaas loo saara live action videos la yiraahdo qaybtan kale explainer videos la yiraahdana waa qayb concept ama xayeysiinta concept-yada loo bedelayo muuqaal iyadoo wax kamera aan la isticmaalayo mataqaanaa xirfad iyo aqoon la xiriirta animationka iyo motion graphicska marka motion graphics waa journal sax hada dhinac kale dadka aan u macneeyno tusaale in dadaw waxay yaqaanaan oo kale in journal akhris dadka weynko kala amal in qayb dambo kale inta badan waxaa lagu sawiraa sawir cartoon oo ka hadla macnaha duluc ama sheeko wax badan macnaha sawirkaas muujinays marka waa sidii iyo qaabkii video laga dhigaa ama aadi aad horta videoga wuxuu ka kooban yahay sawirro isku daray safiyan sawirada isku daray markaas isku daray waxay yimaadaan muuqaal akhsoos safiyan markii laga hadlaya xayeysiinta noocaan ahna oo la yiraahdo motion graphics-ka waxaa la isticmaalaa icons iyo mataqaanaa text oo soo socota iyo midada kale waxaa jira animations wax la yiraahdo oo u kala bixi kara 3D animation iyo 2D animation animation-ka qayb ka mid ah oo badan anaga hadda sameynayno waa 2D animation qaybta oo animation kale wadana ala la yiraahdo oo 2D animation-ka 3D noo jira 3D-gan waa gooni oo waa character caadi ah oo nool qof caadi ah oo nool oo kale tuu matalaya kan laakiin waa 2D sawir 2D ah laba dhinac ah oo mataqaanaa loo sameynayo nooc si loo sameynayo ka turjumaayo marka fariinta uu wado uu ka turjumaayo waan gartay adiga kan Sadiiq ahaan marka ka tagno shirkadda iyo waxay qabatay in ka Sadiiq ahaan markii kugu horeysay oo aad cilmigan aad baratay goormay ahayd wallahi anigu waxa ahay gudoomiyaha shirkadda mideeda kale ahaan aasaasaha ka dambeeyay shirkadda in la aasaaso markii hore xamigeygu wuxuu ahaa in aan sameeyo business ama ganacsi hal abuuro si aan ognahay dalkeena maxaa la dhahaa waxaa ka jirto mataqaanaa dhalinyarada mal awaal farbadan iyo khayaali farbadan oo niidooda ka buuxa oo yani aaminsan yihiin in waxba aan la qabsan karin ma garanaysaa Soomaali markaad joogtidna aadan fursad fiican aadan u helaynin inaad wax hal abuurto adoo dhalinyaraha wax sameyso aad ka guul gaarto niyadda badanaa dhalinyarada Soomaalida ma ku hayaan safiyaan taas marka aragti ka duwan iyo mataqaanaa fikrad ka duwan
laga hadlayo in graphic designka in waa cilmi badan fashaqte maxaa kugu dhaliyay markaa inaan barto in graphic designka goor mise kugu horeyso aad macnaa aad ku fikirtay inaad graphic design aad sameyso markii hore jaamacad intaan dhiganayay waxbarashada ku jiray hamigi wuxuu ahaa inaan horta business abuuro ama ganacsi sameeyo fikradaas markay niyadeeda ku jirtay waxaa jiray maxaa la dhahaa fikrad guud oo dhalinyarada soomaaliyeed badanaa ay wada haystaan oo ah qofkiina saxbaha la abuuri karin oo badanaa ay keenayso in qofku niyadiisa ay dilan tahay s afrikaan aad tahay soomaali agsi tahay waddan burbursan aad joogtid taageero fara badan aadan helin investment aadan haysanin waxaasoo dhan waxay yihiin caqabado maskaxdeena kaga guuxaya dhalinyar ahaan taas marka niyadeeda markay ku jirtay waxaa sameeyey wax badan baabaare sidee wax ku samayn kartaa kuhal abuuri kartaa waxaan gala marka baaritaan dheer sida businesska loo abuuro ma garanaysaa loo gurgaaro muddo dheer aan marka oo sanad iyo laba sano ku dhow aan baarayay sida wax ganacsi loo sameeyo iyo sida loo ogaado fursadaha suuqa ka jira iyo waxyaabaha muhiimkaah baan waxaa igu dhashay inaan sameeyo ganacsi la xiriira advertisingka weliba qaybtan motion graphicska iyo waxyaabaha la xiriira muuqaalin macnaha waxaad aragtay in dalka ay ka maqan tahay fursad noocaas aad iyo aad dalka soomaaliya markii la yihaahdo waa suuq oo xor ah oo haddana curduna oo business walba oo mataqaanaa adduunka ka jiraay oo soomaaliya uu ku haboon yahay ku kobcayo oo mataqaanaa uu ku bulaalayo kowda hore fariinta markii inaad shirkadan sameeyo waxaa ugu dhaliyay markii koowaad waxay ahayd 2017-ka mar oo business kaleto caadi ah oo product caadi la gadaayo aa isku day inaad sameeyo laakiin barrier weyn waxaa jira caqabad leh in budgetka ama wax miisaaniyada markaas aa ugu talagalay inaa ku bixiyo advertisingka uu zaa-id u qaaliyaha suuqa suuqa markaas waxaa yeelay xayeysiimaha caadigaah oo tv-yada iyo idaacadaha iyo mataqaanaa wixii lamidka ah qarashkoodana zaa-id u badnaa marka markaas businesska abuurayana maanan awoodin inaan advertising qarash halaas aan ku bixiyo marka waxaa laakiin markaas nasiib wanaag waxaa soo baxayay internetka soomaaliya availabilitiis uu badanayay dadku waxay baranayaan social media sida loo isticmaalo marka fursad waxaa iisoo baxday ah digital advertising social media wixii la xiriira in xayeysiinta loo ruuri karo oo meeshii tv ama idaacad laga isticmaali lahaa qarashkiisa markaas igu badnaa productkan waxaan aan gadi rabo bal mageyn karaa advertising u samayn karaa socialmediabaraha bulshada si meeshaas aa ugu sameeyo mataqaana xayeysiin maadaama xayeysiintu dadka targetkooda ay tahay shacab ama dad bulsha ee macaamiishaada ay yihiin meesha ay joogaan ee ku haboonta ina xayeysiin geyst marka waxaa arkay inay u badan yihiin dadka social mediaha ay isticmaalka baraha bulshada markaas u badanaya internetkan uu dadka soomaaliyan uu kusii fidaayo marka fursad waxaa iisoo baxday ah maadaama suuqan xayeysiinta digitaalka u banaan yahay dhinacaas balfiiri sidaas markaa ku hal abuurnay waan gartay markaaga hore marka ardayga ahayd qof walba wax buu u jecel yahay inuu noqdo amba uu ku hamiyo hamigaaga ma ku jiro inaad macnaha aad shirkad noocaan oo kale ama shaqadan oo graphiga emotion graphic aad samayn doonto wallaahi markii hore anigu waxaan baranayay fiild ka mid a caafimaadka oo sheebaarka jaamacad gudaha dalka ku taala aan dhiganayay waxaan umahadcelinayaa halkan waxaa ugu mahadcelinayaa maxaa la dhahaa qof uu khaali ah oo ugu dheliyay inaan business abuuro waxay ahayd jaamacad markaa dhiganayay semestrada u dambeeya marayay saa ogtaa lanyar markaa semestrada ugu dambeeya ay marayaan isku dayaan inay shaqo raadiyaan shaqaale ee noqdaan marka yar ka shaqeeya hay-adaha kamid ah hay-adaha dalka soomaaliya mid kamida oo qeyb maamulka haysta aan isgaranayn baa maxay ahayd mar wada kulanay oo waxaa weydiiyey fursad ah shaqo inay ka jirto meeshiisa marka wuxuu ii sheegay inay fursado shaqo ay jiraan laakiin uu ugu dhiirigelinayo inaan aniga aan sameeyo business meeshii aan shaqaale ka noqon lahaa uu ugu dhiirigeliyay uu yiri entrepreneurshipki hal abuurka oona ii sheegay buug muhiim u ah mataqaanaa entrepreneurshipka iyo mataqaanaa oo bedelaya maskaxdaada maskaxda shaqaalnimada kaa soo wadaya oo ku keenaya maskax mataqaanaa qof hal abuura oo ganacsi leh oo isaga loo shaqeeya keenaya buuggaasna waxaa la yihahda rich dad poor dad waxaa qoray richard maxaa laha robert kiyosaki nin la yihahda qoray robert kiyosaki marka buuggaasu hadiid ahaan iisiiyey marka wuxuu yidhi buuggan qaado
وحي فرصة مثلا كصباح أو كصباح عيال لكن حكولي رجينا أنا بلوك أن خاطو آخر ستو فهمتو أو كهلا يدينا عاد سميسو حدي أقول لك مسمس وحي كل صباح بكس كصباح عاد كل خاخلو صح مركا بوقي يا خاطي بوقي يا مدو آخر سنة هي بوقي مركا ما سد كيقو بدلي حب بدلي ما سد كشقال نمض إنو يسعره وحا أو متقنا جيم نلاش لن أو يفهم سيو نرش إن عمل شغال عكنا قطيت ومتخانا حوجة هذا الحالة ده بقى جلسي البزنس سلام يسود قبل على لها مركب حاول درت إن أنا حوجي الحالة دي بقى جليو وحاء اللي هاي سمر كاسة فرصة بدنا أو أور بدنا يرى أو أيك أو متخانا أو صومالية وانقرت إثرت هذا السؤال عن كاسي ويديو إن سيدات المنطقة إن بوجاس آخر سي صولم إيكرا إن arda ida jaamacadada ka sanadkan ka sanadaan dambe ka qalin jibineyso akhriskooda aad u liita amba akhriska qof walba wuxuu akhriyo macnaha waxbay ka bedeli kartaa noloshiisa sida taada nolosha wax ka bedisho kale maadaama buuga akhrisay noloshaadi iyo hamigii muddo aad ku riyoonayso ayna shaqaal noqoto ay ka bedishay oo nolol kale oo ka cusub oo tii ka wanaagsan ay aad gashay aad iyo aad waa abdicadi suuranta waxa hubaal ah oo la xaqiijiyay oo aad qof walbaahi waxa uu akhriyo inuu wax ka faa'iideeyo adduunka wax walba oo jiraay hadii aad lahayd cilmi walba aad anaga ma maqan ama khibrad walba aan maqan ama fursad walba aan maqan buug ku qorantay sax buugaas kaliya waxa ka xigta inaad kala furtid oo akhrisid sax ma garanaysaa maanta wax walba aad nolosheena u baahanahay inaan helno ama aan sameyno qof baan ugu wariyay oo qoray sax warbixin baa laga diyaariyay buug baa laga qoray maxay ahaatee meel umbu ku jira waxa aradinaysid marka inaad hesho buugii noloshaada bedeli lahaa waxay ku xiran tahay si aad noloshaada adiga inaad aamintid inaad buuggan uu mataqaana noloshaada bedeli wax badan akhriso wax badan akhriso akhriskaas wuxuu ku keenaa inuu irida badan uu ku furo inta badan waxaa dhacdo in dhalinyarada markii firaaqaha hayaan oo kale in aad ugu badan yihiin baraha bulshada oo jaatinkii iyo geemka iyo waxyaabahaas badana ay waqti ku lumiyaan oo akhriskooda aad u liita aad iyo aad والله أنا لش مرب وحب محيي 24 hours وح ما أخرجت ومن وين لبها يعني أنا بالشدة على حريته في ملك كيف الناس كذا على هالشيء لكن واحد مهم كه أنت لأن يرد أتذكر لأن يرد عنا لما ده حكول كل ده دار مايا أنت أجانس كي ست وفي رقعة أتهاي وفي مل أو متقن على اللي هي نقول حريرين أو متقن شقوين في ربنا على نيدا ذي كجيرين أو ما متقن إنسان على هيني أنت في رقعة أتهاي أو حقر كرتيد إن هتكفى دستو أنا رأيت وح عرب صنار شالا إن هيكون كرتيد بوك هالله بوك متقنع أو كنت سنة فرها وح عرب تيد إن آخرس وح والب عرب تنا بوك أسو قرين بوك أسمك آخر سنة وح هيلسا وح عرب وأنا جاريسا وأنا كرتي إن مركا أوني ما هذا إن جرافيك ديزاين كا إن أذيع ساتلون تو إن قيبتا جانت كبرتو عافمات haddana waxa ku shaqeysaa macnaa in qayb kale oo IT ah marka in say ku turto dadku waxay macnaa xiliimin in caafimaad bartay oo aan ku ogeyn sadiiq oo aan ku ogeyn soo sheebar baranahay maanta shirkadan oo macnaa maamul uu ka yahay oo macnaa dadka macnaa laba isma qabaneys marka qaabka sirta ka dambeysa maxay taa macnaa aad iyo aad horta waxa kala duwan laba sax qofka waxa uu rabo oo hamigiisa xiliimadiisa ku jiro sax iyo waxa xafad aan u bartay kala duwanaan karaan sax totally number 1 adduunka hadda wuxuu noqday hal tuulo oo kala isku furay internetka wuxuu noo sahlay in wax walba oo adduunka ah ay within seconds aad ku heshid internetka Google Gris ama YouTube ka qortid aad heliso barnaamijkan advertising ka qaasatan barnaamijkan motion graphics ka wax la xariira markii aan bilaabay muddadii aan jaamacadda dhiganayay waxa u barnaay qab part time ama xadaa distance learning waxaan ka dhigi jiray online-ka koorsooyin la xiriira mataqaanaa samaynta muuqaalada editing-ka animations-ka waxyaabo la xiriira caqabad badan iska jira waddanka markaas aan baranayay ma jirin course online inaad gaadhid oo waddanka markaas ma jirin maxaa la lahaa online payments badan muusan jirin laakiin waxaa jiray koorsooyin free ah oo online-ka yaala oo waxaan kaaga bilaabay dadna markii soo bateen maxaa la lahaa online payments ka soo bateen shirkadaha la xiriira wax online waxa loo gada karo credit cards ka soo bateen wadanka soo bateen wuxuu ii sahlay inaan course advance-da oo kale taagato dadna aan darso
halkaas cilmigii matkaana aan barnay xirfadii aan barnay aan kasiibro mina adiga wadanka maadaam aan lagu dhigin maadadaan oo maada qaali ay tahay oo inta laga dhigana ay tahay kasabti yar oo kooban marka adiga waxa leedahay waxaan ka bartay dhinaca internetka adiga aad tahay internetka wax walba ay ku jiraan internetka waan gartay marka hore maxaa kugu dhiirigelin inaan barto caafimaad wallahi markii aan wax jaamacad bilaabayay ma aragtay adiga ka timid ba ma aragtay qof kale ka timid familka inta badan waxaan ognahay in macnaha ardayda markii qofka uu bilaabayo jaamacadda in waalidkoo kale ama qof kale oo qaraabadiisa ama qof saaxiibkiis oo kale uu kula taliyo ama hebel barto maadadaas ama suuqa leedoo kale u galo adiga maxaad u gashay marka hore inaad barato caafimaadka wallahi markii hore iskuulka markaan dhameeyay kabacdi aan rabay inaan waxbarasho jaamacad aan galo waxay ahayd familkii oo kaleeto badanaa waxay rabeen inaan barto maadada xiriirta caafimaadka sax waxay ahaayeen kuwo badanaa igu dhiirigelinaya marka kooda waxaa rabay inaan barto wax la xiriira computer science and technology then waxaa familkayga ayagoo maadaama yihiin ku goynaya mataqaanaa go-aan gaaraya inay igu dhiirigeliyaan barnaamijkaas hami kaleeto dibadeena markaas waxbarasho aada igu jiray laakiin markaas marka uga barka bacdi gudaha waxaa ii sahlanaatay inaan waalidkaaaan sa u galo laakiin markii aan ku dhex jiray daraasada maxaa lahaa waxbarashada waxaa isbedelaya maalin noloshaada jihada ee usocoto isbedeleysa adiga hamigaaga computer science ahaa markii horaas u ahaa laakiin markii dambe waxaa ugadisay dhankan caafimaadka iyo shaybaarka markii gudaha sii dhiganayay waxaa bedelay buugad ku sheegayay fikirkayga dhammaa la xiriiray waxbarashada waan gartay la xiriiray mataqaanaa ganacsiga iyo shaqaalnimada safiican hadda arday badan dhalinyaro ee adiga kulamid oo kale way jiraan oo hadda labalabeynayo oo macnaha waxna ay jecel yihiin cilmigii ayga ama takhasuskooda ay jecel yihiin aan ahayn takhasus kale bartay oo macnaha waalid ha ugu imaado ama arrin kale culays kale ugu imaado ama si kale macnaha ha lagu qasbo oo macnaha aan xiiseynaynin oo baranayo marka kuwaasoo kale maxaa kugu talinaya hadda adiga hadda labadii waad tiina waa baratay oo taladii waalidku waa qaaday oo caafimaadku waad baratay tanna hamigaagii marka hore ahaay oo macnaha qof walbaba hamigiisu yahay tan kalena soo lama dhihi karo qofka waxa uu haminaayo oo jecel yahay niidu ku haayo iyo waxa qofka kale macnaha oo saddexaad uu yidhaahdo baro waxaa inta badan guuleysto qofka macnaha wax hamigiisa ah oo inta badan waxyaabaha sababaya in dhalinyarada soomaaliyeed ee jaamacadaha ka qalin jibiyay inay shaqo la-aan noqdaan waxa u sababa iyagoon macnaha cilmiga ay barteen aanay jecel u qabin oo macnaha rabitaan dhanka waalidka ama si kale ku yimid mase rabitaan nafsiyan ama iyaga kasoo go-ay uusan ahayn walaal runta waxa aad baranayso waalidkaa saameyn ku leeyihiin waxa adi aad ku haminaysana noloshaada adaa saameyn ku leh qofku wuxuu ku haminayo boqolkiiba boqol wuxuu geli karaa awood iyo mataqaanaa iyo commitment boqolkiiba boqol adaa gelisid waxa aa rabtid aad ku haminaysid oo adi kaasoo go-ay wax yaabaa noqdaan waa ku guulgaaray wax laakiin wax lagugu qasbay ama wax oo qof aad ku qancinaysid masay soconayaan dhinaca kale caqabada waxaa ka haysta oo kale dhalinyaro badan oo hami leh hadda adiga sidaa tilmaanto tusaale u noqon kartaa dad badan oo wax badan soo aragtay sidaa noo sheegtaba aa nala wadaagtay ganacsi hore u bilowday ganacsika si walba ha noqday kaa fashilmay oo macnaa waa sii wadweysay kadib mid kale hadda wadaa oo maasha allah oo ku hirgalay marka dhalinyarada kulmadu way jiraan oo hadda inta wax bilaabeen marka hore wixii isugu toosi waayeen kadibna guriga iska seexdo oo kale kuwaasoo kale maxaa dhihi lahayd waa runtaa way jiraan marka koowaad horta nolosha waxay tahay marka koowaad barashaa ku jirtaa sax marka inaa wax bilowday rabtid boqolkiiba boqol aqoon fiican muulihin sax wax cusubaa gelaysaa sax oo kugu cusub nolol cusubaa bilaabaysaa sax waxaa rabta inaad baratid sax marka koowaad maxaa lahaa isku dayo koowaad waa ku baran inaad guuldaraysatid maaha macnaha maaha hadday wixii shaqay waayaan inaad guuldaraysatid maaha sax waxaa waaya inaa wax baratid inaad wax ku baratid ama wixii inay guuleystaan ama inaa wax ka baratid waa sax waxaan waa ku guuleysa waa bilaabaya markaa bilaabo ama waa ku guuleysana ama waxa ku barna lani waxaa aaminsanaqa cadda waxaan waa ku guuleysanaysa ama waxaa ka baranaysa waa ku guuldaraysanaysaa aragtida eh ma jirto sax waa maskaxaada waxay negative waxay siinaysaa oo impact saameyn ku yeelan leh oo toban waxaa la dhahaa example haddaa wax bilowdid aa wadid markaa cabbaar wadid wixii isoco waayaan haddaa iskala dhacsiisid inaa wax ka baratay feedback aa ka heshay sax hadaa iskala dhacsiisid inaad waxaan ku guuldaraysatay labo aragti waa sax markaa aaminsid inaa waxaan wax ka baranaysid yihiin cashar aa ka baratay
qalad aad gashay qaladkaasna bari aad saxaysid hore u soconay mid kalaa bari bilaabay ama kiyaasii waday ama saddexaada bilaabay midba afraad ultimately waa gaari marka laakiin aanu waxaanay filgaroobeen ama aa ku guuldareysatay waxaa noqonaya inaa wixii dhacaan meeshan aad ku hartid waa laabanay marka waxaa dhallinyarada dadka bilaabaya qof walba oo rabo inuu ganacsi bilaabo isku dayo koowaad ama kalabaad ama ka saddexaad ma ahan guuldaro ma ahan waa wax inaad wax ka baratid waxbaa isku dayday anu markii aan kuw bilaabaya barnaamijka kaleeto waxbaa isku daynay anigi teamkeena markaa isku daynay aqoon fiican maynu lahay markaas bilaabaya fili cusub iyo nolol cusub inaad gashida rabto markaa bilownay caqabadii naga hor imaaday waxaanahay cashar kan kale oo hadda midkan businesska hadda guuleystaa waxay u noqdeen inaan qaladaad kahor markaas agalnay aan martan dib aan ugelin waan gartay sidaa tilmaamtay fikirka aduu ka yimid oo shirkadan dheh lahaayo oo xayasiimaha iyo graphic emotion ka samayso marka markaa fikirka kugu dhashay isla markiiba qaabkay u bilowday dhalinyaro kale jirtay qaabkay barnaamij u dejiseen bal noo sharax bal tilaabo tilaabo marxaladii ay soo martay macna markii hore businesskii hore mataqaan wax kasoo baranay kan labaad aa bilaabayna isla teamkii ahaan waxay ahaytay teamkeena oo dheh gruuba kii horeeto oo aan bilaabaynay caqaladihii naga warmaada waxa weysan experience iyo khibrad hore haysa adii muddo sanad ka bacdiya qof walba anaka naga mida teamkan wuxuu darsayay waxyaaba la xiriira maxaa la dhaha suuqeynta iyo iibinta waxyaaba la xiriira finance qofba meel buu ku fiicnaa marka waxa ugu weyn oo markaas aa darsiinay oo waxay ahayd inaan waxa badeecada ama serviceka aa wadno aan iibi karno marka buwaag la xiriira iibinta iyo suuqgeynta as fiican ani ahaan waxay ahayd si fiican u darsay waxayna sababtay businesskan kale marka aa bilaabnay inuu guuleysto sabab waxaa markaas waxaan baranaynay sidee aragtidaad u gadi kartaa qof oo u gadi kartaa ganacsi kale u gadi kartaa weliba anaga businesskan waxaa loo qeybiyaa B2C iyo maxaa la dhahaa B2B iyo qeybo kale taajiro marka laakiin qeybta ugu muhiimsan oo business to customers anaga macaamiil caadiya oo bulshamaan u shaqeynay waxaa la shaqeynaynay ganacsi anaga ganacsi anaa ganacsi kale adiga ku qabanayn marka ganacsi kale inaad wax uqabatid oo kale dhacsiisa adeegaada oo ku qanco oo qaato oo mataqaanaa oo qarashkaaga badiso waxay u baahan tahay dadaal dheeriya iyo inaa wax qofkan ganacsi maadaama uu ku jiro wax ku bedelan karo oo waayo marka teamkeena marka koowaad waxaa sameynay anaga soo dhisnay oo aad kasoo dhisaynay xirfadda maxaala la xiriira muqalsamaynta iyo soo saarista xayeysiinta xirfadda iibinta iyo suuqgeynta iyo xirfadda financingka iyo managementiga iyo leadershipka waxyaabasadan taas marka iskasoo dhisnay oo aan mataqaanaa si fiican u fahanay waxaa noo sababtay inaan dad businessyo kaleo waaweyn aan u tagno aan adeegiin aan dhahno adeegan uu anfacayaa xaqiiqatan uu anfacaya dad farabadan oo hadda aan la shaqeynay wuxuu u furay ilid weyn oo macaamiishooda ay macaamiil farabadan ay ku helaan credibility fiican iyo mataqaanaa magac fiican ay ku helaan oo waxa ay soo saarayaan oo noqdaan wax mataqaanaa bulshadan ay si fiican u daawo karto xiiseynayso kana gadmaayo marka stabiska aan marayna bilowga hore annaga waxaa ahayd soo dhisay oo xirfad walba oo la xiriirta ganacsiga ugu muhiimsanna waa wax inaa wixii aad iibi karti qofka macmiilkaada oo wixii kaaga bedeli kara qarash marka taas aa xooga saarnay markaa xooga saarnayna meeshii xafiiska in la furo wax weyn maahan laakiin wax walba waxaa muhiima ina wixii la iibiyo oo la gado dan marka howlahaas ay ahaayeen waan gartay waa arrin dhib badan marka laga hadlayo graphic emotion in la sameeyo dadka soomaalida aad hore maysan u baraarugsayn maysan aqoonin marka idig maanta inta si free u samaysaanaad tustaanaad dhihisay ma inaa qaabkan u sameynay mise dadka iga soo dalbanaya marka ugu horeysa wallaahi waxaa jira anaga wax free aan qabanayna ma jiran maadaama waxaan aa hubnay inay yihiin wax anfacaayo ganacsiga oo u keenayo waxa uu rabo uu ka rabo haddii ka rabo inuu macaamiil ku helo hadduu ka rabo magaciisa inuu ku baahayo hadduu ka rabo inuu mataqaanaa dadka wax fiican ula wadaago waxay ahaayeen wax uu dadka aan la wadaageyno ay ku qancayeen marka caadiyan waxaa jirta businesska waxaa jirta qofka marka koowaad aad isku cusubtihiin inaad barnaamijkan u samaynayso kooda horeeta aad ku qanciso markaa usamays ka bacdi uu ku qanco oo wax kaaga badiso uu qarashkii ama adeegii serviskaas uu iska bixiyo
taas waa caadi marka wax weyn waxa uu miisaan sameeyay waxa qofka xaq u qanciyay maadaama waxaan adiga hayseen adiga cusub oo tayale inuu ahaysay iyo yahay oo cusub waan gartay wagaaga in daawadayaal qaybii ugu dambeeyay barnaamijkeena run iyo hami ayaa daawanaysaan intadabaadkana waxa martin noogu ah sadiiq axmed ciise een sadiiq een mustaqbalka ee maxaa jacashahay inaad hamigaaga u gaaro walaal mustaqbalka aniga hamigayga iyo hamiga kooxdeen dhe group ama dhalinyarada Soomaaliyeed dhan anoo ku hadlaynaa go'aanka xarjeenina in fursad badan ay jirto fursada jirtaan ay tahay ganacsiga isbedelaya ganacsiga isku bedelaya si oo mataqaana wadda Soomaaliya weli ganacsiga uu ka soo baxay traditional iyo maana digital business fur badan oo waxaa jiraan oo fursad ah oo wadanka banaan weliba qabtan digital kala xiriir maxay ahayd aniga mi wuxuu yahay in dhalinyarada Soomaaliya rool model noqdo aniga weyn wuxuu yahay inaa business inaa sameysid hadafna kala lahaa ujeed inaa kala lahaa wax walba aad sameynaysid ujeedada aan wax soconayo jir ujeedada ugu weyn nolosha aad kala waxay tahay in qof kale to aad saameyn ku yeesho Soomaaliya oo dhalinyaro ah ama qof kale to oo nolol ah oo adduunka ku nool uu dareemo qof nolol wadan burbursan oo dagaal ku jiray nolosha uu aad liidatay cilmigu ugu yaraa technologygu uu zero ahaa inuu kasoo baxo oo kasoo guuleysto uu yimaado meel fiican oo business fiican successful sameeyo ay ma taqaan wax badan waxay u tahay dhiirigelin qof walba oo dhalinyaro ah qof walba oo nool ah marka taas aan waxa rabaa inaan role model noqdo dhalinyarada waxaan ku dadan ma dhalinyarada waxaa jira ganacsiga dhalinyaradu noqonaa adduunka hadda waa arkaysaan shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira oo adduunka waa shirkadaha la xiriira technology wax hoggaamiyana dhalinyaro badan ku fursadii ay odayaashu u haysteen ama odayaasha naga dhacsiyeen dhalinyaro inta geedka booda talaka booda shirkadahaas waxa leeyahay wax si soconaya ma aha wax jiraana ma aha waa iska sheeko businesska haddii uu ku habboon yahay dhalinyaro aan wadi karta ayay aan fahamsan ayay technology la socda ayay ma taqaanaa boqolkiiba boqol waxa ciyaarta ganacsiga ka socota fahmi kara marka waxaan leeyahay dhalinyaro fursad weyn aan banaan waan gartay qofka raba inuu cilmiga aan barto qaabka u baran karaa inaan ama talaahan u siin lahayn wallahi qofku wuxuu u rabo wuxuu ku xiran tahay kaliya inuu kooda hore uu hami u leeyahay asaga hamigiisa ay ku jirto inuu waxaan barto kabacdana uu helo meesha uu ka bar lahaa maanta waxaa furan fursad waxa aad baranaysa inay taalo online-ka yaalaan YouTube-kaad keliya Google-kaad keliya wax walba aad u baahan tahay kaagta keliya ka xaqti inaad googleyso ama YouTube aad qorto safiya waa helaysaa ama ay aad raasitid maxay tahay macaahid ama meelo lagu barto barnaamijka waan gartay guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay inta saan jacayna kusoo gabagabeeyo barnaamijka run iyo hami xilligan oo kale ayaa TV-ga shabeelle ka daawataa todobaadkana waxaa marti ugu ahaa sadiiq axmed ciise oo ah maamulaha shirkadda dheh oo ah shirkad sameysa emotion graphic wax la yiraahdo oo ah waxyaabaha xayisiimaha shirkadaha kale ay u sameyso islamarkaana waa fikir ku cusub ama hal abuur ku cusub aan ii karnaa dalka oo hore ugu jirin waxayna kusoo kordhiyeen aragtidaas cusub ee aan ii karno ay guuleysatay inta badan barnaamijkeena waxaan ku casuunaa dhalinyarada hamiga leh kuwaas oo hamiga u rumoobay waa maasantahay sadiiq ee sida barnaamijka naga qayb qaadatay sidaas nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh